marka hore Soomaali afgooye aan ka imaaday daruuf inta ikeente daruufti lugaan ka murqacday ee gacan naagti isoo waday xeetir xoogaad oo uu jecelay daruuf sidee aba ku inta halka ya assalaamu alaykum raxmatullaahi ta'aala wa barakaatuhu dawda yaal gidigin meexta joogtaan nabadgelyada ee biyan xariisiyada sumada gaarka ayaa taguudintaba guudkin haa adeem soo dhawaada wa maalin kale iyo meel kale wax la jooga hooyo Soomaaliyeed oo iska tabaalaysan meeshan idinka hadlayna waa magaalada Nairobi gaaran xafada Soomaalidu ay ka degantahay magaaladan ama ay ku badan tahay liya isli qol yar ku yaalana joogna hooyadan baan u nimid ama soo booqana dadka Soomaaliyeed bay jacaylaysiin la wadaagto duruufyada haysata oo iyada ku gadaaman iyadoo ay ogtahay waxa la af jooga looma adeegay bal markii hore iyada afkeeda inaad ka maqashaan baa qurux badan hooyo soo dhaw magaca horta Aamin Xuseen Maxamed Aamin Xuseen Maxamed ha goorma halkan timi goorma sanadkii dhamaahay dhaxdiisa imad ilaa hadda Nairobi aan dhex joogan halkaad ka timi markii hore markii hore Soomaali afgooye aan ka imaaday daruuf inta ikeente daruufti lugaan ka murqacday ee gacan naagti isoo waday xeetir xoogaad oo uu jecelay daruuf sidee aba ku inta halkan ya duruufsi gabar yar oo ilmo yar yar oo agooman ahay gabartay haysataa weel adduunyaal hal gabaran ka qaba ilmo yar yar oo agooman haysana agoomankii hunkooda inta soo aaday marka dad beerley ina waa iska ehen oo iska daruuf yar daruufti inta ikeenta lug iga xanaan ka murqacday lugti murqacantay adeen ka murqacday naagti ay tirabaa ay dhuxu gaad isan asnaqdi Soomaalida iska dhaxgal Soomaalidin buriga nin aan aqaanon hebel dhahi kara mala nin heblo aan dhahay ma joog muslim allah isoo aruri wiilkan nambarkiisa naag muslim ahay isiisi ninkaana dadka saaideey hooyo wiilkan waxay i tiri hadda waxaan rabaa daruufti xag ugu soo baxay waa heesa tanna waa heesa ilaa saaideey waxaad tiri soo shaqo tigi maa tiri ya halka ma shaqo soo doontay inaad shaqayso naagaa isoo wado ilmi ahaa i tiri ya naagaa isoo soo wadayo ilmi ihaay itiri ilmihi markad dihaay lamado biloodan haay lamadi bilood ilmihi waxay helay ilmaha u tuurahay hadii nga laabiyo luki iga anka marka adin waxay itiri Soomaali iska celi walaalay itir arliga ii celi waa idiid muslimkaana iska iga dhex noolahay bish aanoo lix ah imisaad ka qaadanaysay gabadhaasay ku siinaysay aad u shaqaynaysay boqol siyaasi lamada boqol ba ilmaha u tuurahay laa boqol siya laa boqol dormiya en gabadha u timid aad u shaqeynaysay halkan en ku keentay waxaad u qabanaysay aad moogtay hata waxaad tahay 200 ba qaadanaysay somalor ka maxaad qabanaysay guriga qabanaysay ilma yar yar oo ilaa kan oo kale way dhashay haye marka miyad kuftay miyad siibtay waa shariin booday lugu iga canaan ka halaabay marka waxay tiri hooyo xoogaad saan hadoo naqdi iska bax bin aadan xoogaad loo kugu jecel yahay ardiga ii celiga ding erin waa itiite markii hore gabadha saa ku soo dhoofisay aan keentay eeda ay keentay eeda markii hore intii iga keento wadanka iga keento dad badan Soomaaliyeed baa way ku daawanaya dad badan baa ku daawanaya Soomaali ah wadno yardhay waxaad ku codsanaysaa aad u sheegayso afkaaga u sheeg walaalahay waxaan ku codsanaa in la isaaideeyo daruufti xaq iga keentay anigoo da'adan xaqana waa iga horeysa intan waa igu haysataa marka waxaan rabaa intii muslim oo walaalahay inay isoo ideeyo saasaan ka rabaa saaxiibayaal hooyadani tuu hooyada ah oo inta laagtay waad aragtaan waayeeyo maxaa taa runtii salaayay baatiri ya hortaa waa imisa lixay leedahay hal gabar qolada ani hal gabar aan qabaa gabarta lix cun oo yaryaro agoo meen ay qabto xaqiiqay joogtaan afgooye miyaa soo shaqo tagtay markaa ya ida soo shaqo tagay haa ilmahaas agoo ma kan soo shaqo tagay hooyadin waxay rabtaa hooyadin waxay rabtaa oo tabaxu baanta ugu badan waxa weeye nooli inay ku noqoto wadankii aad doobay rabtaa koow qodobka koobaad waa kaas qarashay wadankii ku aado ay nooli ka dhigato ama jicsin bay weeyday een gabdhaan soo kaxiyay anaga noo keeno oo moogtay iyada saanta guriga ku keentay mis qaraabaatin mis Soomaali baad leedahay Soomaali la way walaal ma nihin qaraabo way
هجاي سوبرتين هجاي سوبرتين مثلاً نما إيسا أروريس جبر إنت دكان وكرج إيجار وجد دكانات آخر أفجوي هذا إذا مركي هور إيسا قبتي إيسا قبتي جبرتي أفجوي إنت وهاي ويس أفجوي أدي مركو وذا دانا تيري وهاي وذا دان أنا وبح ديار وحاسكون رعنا نما هاي أدي إيسا إذا مركو هاي ترى أنا سا إذا أدي إسكبا جبرتان وهاي بقى أنت هاي نولي أيكو أدو وطن كي أما أرضي أيك تميد day wixii kale lagu dari kare moogtay waa qof iska baahan oo moogtay deedii meesha wixii kale la siiyo laakiin waxa koobka nool bay u baahantahay ku aad wadankii ee telefoonka ma taqaana ma yaa telefoon ma baba number fataa ma ka baxsa kar masuulin kale ee bixi day lugno waxay ka qabtaa gacan waxay ka qabtaa halkaas iska taala qof in waayeela meesheen qolka aba la siixiyo gabadh guriga degan ma anaga noo yeedhay oo soo kaxayso meel ka soo kaxayso si afkeed ku sheegayso telefoonka shaashada ku qoran waa kayga qofii rabo in wax u soo dirsado toos boona yeelo soo xiriir kara waxaan hadana la joogaa hooyada moogtay caawisay ee gurigeeda keentay magac muha magacayga maam hindiya waxaan rado doonaa inaan maamadan xogteeda maamadan waxay ii sheegtay maalin baan gurigan imid aniga meelan ku maqnaa waxaan u imid ayadoo si kala reer guriga iga deganaayo leen u yimid oo Soomaali u noqday la joogta mala markaasay ugu tir meelan aadma haysti hooyo okay waxaan ku irmay shana joodar lagu dhigaa iska seex maamadan sidee inta ku joogtay markii dambaan wareystay waxay tir afgooy maali raadanka imid oo shaqo uu imid shaqadiin waan awoodi waayay waa ku soo ku faysin iyo markaa gacan ay kash aad uga sheeganay waxaan ku iriwaye he ma waxa diyaarad ku kurtid ma lagu raadiyay ma lagu dira waxay tir dibki aniga cumrigan ah shaqo isoo bumuday weli ihaayo hal gabaran adduunka qaba gabadhiin waa agoonlay waan dhibaateysanahay marka waxay tirsigiskan tagay sigiskiina saasa la iga soo yiri oo dad dhinta wax loo aruurina marka la yiri waa isku xishooday maan hadlo sigis maxaa ka wadaa masaajidka sigiska waa haa waan kasoo laabtay tir weligay ma toogsanin meel oo dad dhintay deyn laga gudaayo waan soo xishooday marka waxay tiri lambar baa la isoo siiyay wiilkaas raadiya la igu yiri mana aragto sokor way haysa wallahi mana hata shin karta kaad sidoo ilaahay ugu ogyahay ya sokor baa haysa kaad hata ma shin karta maamada sokor darteed waa iyo stress waxay ugu tiri shan bilood may tiri aan habeenkiina hurto aqoonin maalintii aan fikiraayay tiri oo afgooyadii lu kuma tagi kiri qof ayna adeero u dhahan male dib badan ay horta islaanta sheeganay marka dibkaas aan ku ogahay wax kaloon ku ogahay maleen islaanimadaas aan u hayo qalli ugu ogi waxa ugu badan ee haddii dad ka codsan si dadka waxa weeye moogti in nooli hesho Soomaa ha ayad waxay ku baxdo waxay leedahay gadaalna dhib badan baa iga jiro agoonay leedahay gabadheedo keligeedo masaakiin ah oo hatta agoontii wixii dhibaatadii anaaba saan u soo shaqadigay ku leedo ma karanay markaa aad ma sidii saaxiibey markale tahayna daday halkan taala istaantan hooyada ah kale garabkayga fadhida soo kaxaysay ama gabadhan Soomaaliyeed ba soo kaxaysay qolbay gurigeeda moogti ka seexataa laakiin waa qof iska walwalsano dee mid baahiyadoo walwalo hooyna way qabtaa mid ay ku noqoto nooli ka dhigatana way u baahan tahay iyadoo intaa leeg bay soo shaqo tagtay dadaas iyadoo ah waa xilligi lagu talagalay qof in la nasiyo oo la kolkooliyo oo meel la fariisiyo qof socon karo xawaaladaadi kara maaha telefoonka muuqaalka ku qoran anaa iska lahoo sidaa darteed baan ugu qoraa qof socon karo meel aadi karta maaha wixii aad u soo dirsataan dar ilaahay aad ugu soo dirsataan baan dar ilaahay anaguna ugu keenaynaa muqaalka ilbuur baa duubaya waxaan ku leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu waxaan ka codsanayaa markale waxaan ka codsanayaa inaad qof soo waa wixii aad siin karto siiso wax yarna kala xiraysan wax badanna ha kala xishoon ee nabadgelyo